weli waxaa garoonka isboorti fiilaykee ku yaalla magaalada Borama si habsamiya uga socda koobka kubadda cagta ee jaamacadda Eelo sanad waliba hal mar ay qabato. Tartankaasi ciyaara ee jaamacadda Eelo u qabata ayaa waxaa ku hirtamaya 14 kulliyadood oo wax ka barata jaamacadda Eelo ee ku taalla magaaladani Borama. Shalayto kelinkii dambe waxay garoonka isboorti fiilaykee ee ku yaalla magaalada Borama ciyaar xiiso badani waxay ku dhex martay kulliyadaha kala ah kulliyadda isgaarsiinta sanadka labaad ee jaamacadda Eelo iyo sidoo kale kulliyadda injineerinka fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo. Bal aynu ku hadalno ciyaartaasi iyo siday u dhacday. Diiqadii hore haafka hore ciyaarta waxay kulliyadda isgaarsiinta jaamacadda Eelo goolka ku hubsatay adigoo kulliyadda injineerinka fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo. Sidaasina waxay noqotay mid hal iyo eber ay ku hogaaminayso kulliyadda isgaarsiinta jaamacadda Eelo. Sidoo kale daqiiqad ka bacdi goolkii iska masaxay tayada kulliyadda injineerinka fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo oo ku hubsatay goolkaasi kulliyadda isgaarsiinta ee jaamacadda Eelo. Sidaasina waxay noqotay hal iyo hal. Haafkii dambe ciyaarta ayaa kulliyadda isgaarsiinta oo iyadu soo bandhigtay ciyaar aad u qurux badani waxay goolka ku hubsatay goolkii labaad oo u saxeexay wareeryahanka Fiore uga ciyaara kulliyadda isgaarsiinta ee jaamacadda Eelo. Sidaasina waxay guusha ku raacday ardaydii kulliyadda isgaarsiinta ee jaamacadda Eelo oo kaga badisay 2-1 ardaydii ka socotay kulliyadda injineerinka fasalka saddexaad ee jaamacadda Eelo. Cajale kulliyadaha computer science iyo sidoo kale kulliyadda maamulka iyo maaraynta ee loo yaqaano management fasalka koowaad ayaa waxay ciyaar qurux badani ku dhex martay garoonka sporty village ee ku yaalla magaaladani Borama. Kulliyadda computer science oo kaga facfac weynay kulliyadda maamulka iyo maaraynta ee jaamacadda Eelo ayaa waxay gool ka dhalisay kulliyadda maamulka iyo maaraynta. Sidaasina waxay ku noqotay ardaydii ka socotay kulliyadda computer science oo ku hogaaminaysay hal iyo eber, balse kulliyadda maamulka iyo maaraynta ayaa iyaguna gool ku hubsatay kulliyadda computer science. Haaskii hore lagu kala nastay 2-1, balse labada kooxood ayaa ahayd mid ciyaartoodu xamaasad gaar wadatay oo ismar waayeen labada kulliyadood ee ka kala socday kulliyadda computer science iyo kulliyadda maamulka iyo maaraynta. Waxayna ciyaartaasi ku soo dhammaatay barbardhac 2-2.